إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. تتك أخرين يا إلهي سبحانه وتعالى كتاب كيسة يا قرآن كأه صلادنا أوغية إلهي سبحانه وتعالى وحي أوسيينا صدقي سنيا سسرا يسمو قتبة waxay rajaynayaan tijaro aan marnaba kaasid ku noqonayn oo ku baareynin dadka quraanka xifdiya marka ee ilaahi subhanahu wa ta'ala uu ku xifdinaya kitaabkiisa allah subhanahu wa ta'ala sifooyin iyo tilmaamo aad iyo aad u wanaagsan ayuu ku tilmaamay sidoo kale ajar badan buu ilaahi subhanahu wa ta'ala u ballan qaaday xifdinta quraanka iyo ilaalintiisa fawaaid badan ayay leedahay adduunka iyo aakhiraba fadaaisha qaar ka aakhira waynu sheegnay إلهي سبحانه وتعالى أهل كيسين أهل القرآن كيهين أيا كفلا أما الدنيا وحاجر مواضع هي مالو ضدك أهل القرآن كأهل غهر مرين أيو ضدك أن أهل القرآن كأهين وحاكمي ذا مركي مساجدك أما قولها للسوي مالو ضدك وحاتجين أيا وقفك أقوب ذي القرآن كه إذا وحال غهر مرين ضدك له وكوا وين أما كم حوها أن دا دا ذي كوين تهي كما القبيسان السؤالك إني كشرف بذيهين أيا وحال غهر مرين oo booska la siiyay oo ah wali booskii rasuulka sallallahu alayhi wa sallam alayhi imaamada ah waxa la siiyay dadkii dadka ugu quraanka badan sidoo kale meelaha lagu hormariyay waxa kamid ah dadka marka la aasiyo qabri la wada gelinayo wa adduunka intaan joognay in dhanka eelka loo hormarinayo dadka quraanka yaqaana fawaaid waxa jirta marka adduunka khaasatan ilmaha yarka ama kii quraanka xifdinayaan ama ba kuwa da'dooda ay dhaxdhaxaad ka tahay ama dadka waaweynba xifdiga quraanku uu siiyo intaaba aakhira la gaarin faa'iido waxa kamid ah ilmaha yarka ah ee quraanka xifdinaya quraanku wuxuu u ziyadiyaa aqligooda cunuga quraanka xifdiya lama aqli aha oo ku aqli badan yahay uu ka garasho badan yahay uu ka garaad badan yahay ilmaha kale ee aan quraanka xifdisanay maxaa yeelay quraanka aad aragtay ayaa ilaahay subxana wa ta'ala qalbigiisa u geliyay sidaa daraadeed uu ka aqli badan yahay uu ka karti badan yahay dhibaato markay timaado uu ka adkaysi badan yahay aan faa'iidada kale oo laga helo quraanka xifdintiisa ama qofka quraanka markuu xifdiyo waxa kamid ah waxa la yiraahdaa as-sabr qofku inuu sabro maxaa yeelay quraanka inta la eeg ayuu qofkan qofkaani xifdiyay xilli uu u baahnaa inuu dantiisa kala galo ama ilmaha duu yahay uu ciyaaro ama haduu qof weyn yahay uu dad kale la sheekaysto ama muxuu ahaa gaajo ay ku timi ayuu qofku u sabray sidaa daraadeed ilmaha yarka ay quraanka xifdiyay uu ka sabri badan yahay oo ka sabar adkaysi badan yahay ilmaha kale ilmaha quraanka xifdiyay uu ka nidaamsan yahay ilmaha kale ee aan quraanka xifdin maxaa yeelay muddadii quraanka uu xifdinay quraanka xifdintiisu waqti buu baahan yahay kitaabku waa kaasa iska qaada ma aha waa waqti in lagu bixiyo waa in loo gaajoodo waa in hurdada xilliyada dadka qaarkood ay hurdaan adigu quraanka aad xifdidid maxaa yeelay waxaad ogtahay in darsigii maanta laga rabo macallin uu ku sugayo ilmuhu markuu gaaro waxbarashada heerkeeda dhexe college-ka iyo meelahaas dhexe markuu gaaro wuu ka daakiro badan yahay oo xifdiga quraanku wuxuu aad iyo aad u adkeeyaa waa xifdiga xifdiga wuxuu baraa dadka xifdiga kale maxaa yeelay bini aadamka jismigiisa oo dhan oo ay maskaxdu ka mid tahay waxay u baahan tahay waxa la yiraahdo muxuu ahaa training bay u baahan tahay waxay u baahan tahay shaqada inay qabato oo ku celceliso dadka cadalaad kale oo jirkoodu ay dhisan yihiin waxa ay sameeyeen waxyaala jirka ay ku dhiseen ama way ordeen ama biray qaadeen sidaa daraadeed maskaxdu waa sida buufinka oo kale buufinka marka la buufiyo markasta oo hawadii lagu shubo way sii weynaanaysaa maskaxduna waa sidaas oo kale ilmaha qur'aanka xifdiyay waxa u sahlan inuu xifdiyo wax kasta oo markaas waxbarashadiisa markaas calaaqala leh iyo haddii ay noqoto barnaamijti duruusti kale ee aan xiriir kale lahayn diinta waxbarashada maadiga caadiga ah waxa marka kula talinaya qof kasta oo garaad leh inuu isku dayo qur'aanka inuu xifdiyo maxaa yeelay faa'iida ugu jirta addunya qabla al-aakhirah ilaahi subxaanahu wa tacaala badbaadin adduunku noloshiisii isugu hagaajin wuxuu ka dhigayaa qof noloshiisii oo dhan ay isugu toosan tahay una wanaagsan tahay ilmaheennina ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigayaa ilmo wanaagsan oo barakaysan dhanka kalena asaagood ka horeeya ka caqli badan ka sabar badan ka fahmid og ka hadal helid og ayuu noqonayaa waxaa ilaahi subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa marka inuu naga dhigo ahlul qur'aan waxaan ilaahi subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu qur'aankana xifdisiiyo إلهنا سبحانه وتعالى نجدغه كو حروف تي سنه حفظيه دنكا كلنا حدوديسي حفظيه هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.